asalaamu alaykum wramatulahi wabarakaatu halkani waa arabsiya niws taweel kusoo dhowaada wararkii xilligan arabsiya nius qodobadan kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah huwanta laascaanoodo baahiyey war xoojinaya in dagaalkii somalilanka ku ahaa ay dowlada shisheeya gacanka siiyeen dowladda somaalilandna waxay sheegtay in sanadkani yahay sannadkii ictiraafka fariinna u dirtay qurba joogta somaalilan tahriibayaal ka badan boqolaa waxaa laga soo furtay magafayaal ku haystay dalka liibiya daawad alqobaasi waxaykamin wararkayga xilligana kusoo dhawaada kuwaasiykooxaha huwanta ee ku sugan magaalada laascaanood ayaa isku dayaya inay xidhiir la sameeyaan dowladaha caalamka qaarkood si ay gacan uga siiyaan danaha u qarsoon ee lidka ku ah qaranimada somaalilan huwancnd oo hoos taga garaadadii ga halkaasi ka riday dagaalkii khasaaraha badan sababay ayaa xilligan bilaabay inay xidhiid la sameeyaan dawlada shisheeye ee danaha kale dhulka somalilan kooxahaasi oo hore gacan uga helay shiinaha oo ka soo horjeeda xidhiidhka somaliland la leedahay taiwan ayaa hadda bilaabay inay la xidhiidhaan jabaan garaad mukhtaar garaad cali buraale oo ka mid a madaxdhaqameedka beesha bariga gobolka sool ee somalilan ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa egas amba twitterka ku sheegay in maayarka magaalada laascaanood cabdiraxiin cali ismaaciil uu safar ugu baxay dalka jabaan isla markaana dowladda jabaan ay gacan ka geysanayso dib udhiska laascaanood oo qaybo ka mid ihii ay ku burbureen dagaalkii huwantu ku soo qaaday jamhuuriyadda somalilan arrintan ayaa tilmaan u ah in dowladla shisheeye ay door weyn ka qaateen dagaalkii sannadkii hore ka dhacay laascaanood ee somalilan lagu soo qaaday isla markaana waxay huwantu warkan kaga makhraati kacayaan in dagaalkii laascaanood ahaa mid dana dowlada shisheeye lagu fulinayey sidoo kale warkan ayaa ku soo beegmaya xilli la sheegay in dowladda jamhuuriyadda somaalilan diyaarinayso howlgal ciidan oo culus si laascaanood looga saaro maleeshiyaadka huwanta isla markaana dib loogu dhiso dhidaamkii dowladeedae halkaasii ka jiray dibna loogu hawlgeliyo laamihii dowladda ay halkaasii ku yaallay kaabayaashii dhaqaalahana shacabka dib loogu diyaariyo xukuumadda jamhuuriyadda somalilan <laughs> ayaa baaq u dirtay guud ahaan qurbajooda ku nool dalalka dibadda waxayna u soo jeedisay inay si weyn uga qayb qaataan xuska sanad guurada madax banaanida jamhuuriyadda somalilan ee sideed iyo tobanka mey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga jamhuuriyadda somalilan axmed abokor maxamed oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa hargeysa maanta ayaa sheegay in sanadkani yahay sanadkii aqoonsiga somalilan sidaa awgeed muwaadiniinta somalilan ee qurbaha ku nool looga baahan yahay inay si weyn uga qeyb qaataan xuska sideed iyo tobanka mey oo fooday nagu soo haya agaasimaha guud wuxuu sidoo kale fariin u diray wakiilada wasaaradda arrimaha dibadda ay ku leedahay dalalka ku yaala qaaradaha yurub ameerika aasiya iyo afrika socotaan sanad kasta siddeed iyo tobanka mey waxaa laga xusaa jamhuuriyadda somalilan iyo daafaha dunidaba dabbaaldegga maalinta qarannimada jamhuuriyadda somalilan oo ah maalin runtii qiimo weyn ugu fadhida somalilan maalintan waxaa la ogaamiyey kun sagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii waana maalintii dib loola soo noqday markaa madax banaanideenii inaga luntay markii aynu la midownay midoogii aan hirgelin ee feelgarooa axan si gaara halkan jecelaynaa uga mahadnaqo maanta jaaliyadaha ama muwaadiniinta reer somalilan ee ku nool caalamka kala jooga markaa daafaha dunida ilaa bishii lasoo dhaafay ilaa imika diyaargaroow badan ku jiray islamarkaana u diyaargaroobay inay sanadkan xuska io dhiinmey u xusaan si ka ballaaran sidii hore si ka qurux badan si ka nidaamsan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihin wasaarad ahaan aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dadaalkiina waanu ognahay waanu aqoonsan nahay waanu idinku bogaadinaynaa dhammaan wakiilada sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ama somaliland jamhuuiyadda somaliland u fadhiya daafaha dunida iyagana runtii shaqada wanaagsan y qabanayaan iyo dabaaldegyada ay ka qeyb qaadanayaan e aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sanadkan waxaa laga xusayaa sida a walba loo xusi jiray shanta qaaradood ee dal adduunka oo dhan baa laga xusayaa waxaa sanadkan dheeraada markaa inuu yahay sanadkii ictiraafka isla markaana xusasku markaa ay kasii wehnaan doonaan sidii hore waxaa ku jira markaa inay jaaliyadohois abaabuleen oo banaanbaxyo sameynayaan hadday tahay midooda yurub midooda afrika iyo wadamada caalamka caasimadooda waaweyn waxaan runtii ku dhiirigelinayaa qof kastoo muwaadin ree somaliland oo ku nool dunida dibadda joogaa inuu ka qeyb galo markaa banaanbaxyadaa iyo muujintaa iyo weyneyntaa la weyneynaya calankeenna si aynu dunida u tusno markaa qarankeena awooddiisa dadka dibadda joogaa markaa ay leeyihiin gudahana saad la socoteen kule waad aragteen diyaargaro weyn baa ka socda hadday ciidamada tahay iyo hadday markaa shacabka tahaybaa iyadana runtii aada iyo aad baanu bogaadinaynaa isku duubni baa inoo balan ah waxa inoo balana markaa ictiraaf buuxoynu sanadkan helno iyo markaa difaaca qaranka oo dhinaca u soo wada jeesto aad iyo aad baad u mahadsantihiin ugu yaraan boqol iyo toddoba qof oo tahriibayaala oo ay ku jiraan haween <muchas> iyo carruur ayaa laga soo daayay magaalo ku taalla koonfurta bari ee dalka libiya sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada dalkaasi weliid al rofi oo a afhayeenka waaxda dabibaadhista ee bangaasi ayaa sheegay in muhaajiriinta lagu hayay halkaasi ilaa muddo toddoba bilood ah iyagoo doonaeyey inay u gudbaan qaaradda yurub muhaajiriinta ayaa ka kala yimid dalal kala duwan oo ka hooseeya saxaara afrika balse inta badan ayaa waxay ka yimaadeen dalka soomaaliya sida uu sheegay fhayeenkaasi waxaan weerar ku qaadnay goob ay ku dhuumaalaysanayeen oo ku taalla bartamaha magaalada kufra waxaanan hellay tahriibayaal sharcidarro ah oo ay ku jiraan haween caruur iyo rag odayaala kuwaasoo qaarkood ay ka muuqdaan calaamado jirdil ah iyo rasaas ayu yidha afayeenku muhaajiriinta ayaa dhammaan lagu wareejiyey hay-adda socdaalka ee i o m c i d da dalka libiya ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya ciidankooda oo burburinaya guryahaay ku jireen tahriibayaashu muuqaalada kale ayaa waxaa ta aya ka mid ah rasaas lagu furay dad tahriibayaala oo jidhkooda ay ka muuqato jirdiil qaar ka mid a muhaajiriinta ayaa la arkayey iyagoo lagu sii qaadayo gaadiidka ambilaska kuwaasioo ay la socdaan shaqaalaha gargaarka deg deg ahi xaalada caafimaad ee muhaajiriinta qaarkood aad bay u liidataa sida uu sheegay eefhayeenka u hadlay ciidamada liibiya kufra waxay qiyaastii kun toddobaoqolaytobankilomitr u jirtaa caasimadda liibiya ee triboli liibiya ayaa noqotay mar in ay maraan tahriibayaasha ka soo cararaya colaadaha iyo faqhriga ka jira qaaradda afrika kuwaasi oo u socda yurub iyagoo sii mara jidka halista badan ee saxaraha iyo badda kadib afgembigii mucamar al qadaafi ee kacdoonkii ay naata taageereysay ee liibiya ka dhacay sannadkii labada kun iyo koob iyo tobankii daawadael qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan arabsiye nw sintan wararka wararlama kulmi doone nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu